kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal meel kasta aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamij aan aad ugu falanqaynayno dooda oo ay ka qayb galayaan Cabdiraxmaan Boore iyo Xaakin Sekeriye oo ku sugan dalka Faransiiska. Dhageystayaasha ka soo qayb galay ee qurba joogta reer Jabuuti sida Canada, Minnesota, Ingiriiska, Faransiiska iyo Belgika. Doodan su'aalo fara badan ayaa la iska weydiiyay. Hortaba Qareen Sekeriye ayaa laga dhageystay xaaladda Jabuuti, kuna soo dhawaada. Cabdiraxmaan Boore oo khadka telefoon ku jira. Cabdiraxmaan, waxa lagu doortay wakiilka ama danjaraha u fadhiya qaarada Yurub ee isku taga mucaaradka ESN. Marka talaabada la rabo inaad qaado inaad la kulanto dadka khadka ku jira waa dadkii qaarada Yurub ama ambaha joogaan dadkii ku noolaa dibadda. Marka waxa weeyeen in Cabdiraxmaan oo dadkaasi si toos ah ugu tagto ood kulana la yeelato si loo gaaro go'aan kama dambeyn oo dadka qurba joogto ay si ugu midoobaan arintaasi. Cabdiraxmaan, dhinacaaga goortee bay maad aragtay talaabadaas ay noqon doontaa mid dhaqan gasha? Shall community waxaanu leenahay
inay xog ay saaraan siday nabadda iyagu badan ay ku qabaan inay nabaddaasi jirto. Annaguna nabaddaanu aad u rabnaa, laakiin waa inay jirto pressure, waa inaan lagu sameeyo wey dowladdan, waa inay waa inaan la furo, waa inaan loo sheego dhibaatada ka iman doontana hadday timaadaba kolleyba shicibku duqaadku waqti buu leeyahay, limitna wuu leeyahay, dadku ma si qaadan karayaan dhibaatada intaa la eg. Waa himiliyaasin waxaa lagu samaynaya maanta. waxaana la dagaalkamaya waxa wey waa xornimada reer Jibuuti weyn rajaamihii isticmaarku sida meehe kolka waxay la tahay inukuna mas-uuliyad baanu wada saaran inaanu dunyada aan xagaag uga dhaadhicno kulliiba United Nationkana warqadaan u qoranaa, Mareykanka warqadaan u qoranaa. Waxaa leedahay waxaasi waa gees human rights, waxaa jira human rights abuse fara badan ee la qabtay. Ingiriiska xiriir baan la leenahay, waan u sheegi doonaa imika waxaan imika dhacay kolka waxahaddii ay waxaasi wax kari weynana kolkaana jirba loo tashani. Laakiin dhibaatadu waxay la tahay maanta waxay ku jirtaa meel aad iyo aad khatara. Cabdiraxmaan, dalka Jabuuti xoogaga shisheeye ayaa ku sugan oo Maraykanka, Faransiiska iyo xoogag fara badan baa ku sugan oo way la socdaan arrinta Jabuuti ka jirta. Maadaama oo tahay danjaraha dhinaca dibadda u fadhiya, xidhiidho kala duwan ood samaysay ma jirta? Maadaama iyakana uu daah ka saarnayn, tallaabada xigteed qaadaysaan maxay tahay? Waa la arkayaa taliskii uu u bareeray arrin iska cad oo geed na loogu soo gaban in mucaaradka uu ku joojoojiyo. Jabuuti ma dhex gali karano sida sharci ahaan, yani waa dowlad iska sovereign oo yani ka baxsan yani dowladaha. Laakiin waxaa jira wax la yiraahdo human rights, xuquuqa insaanku mid walba buu sadeeyaa. Jabuutina waxay ka tahay member oo way saxaaxday charter human rights-ka. Anaysa meel astana waxa weye waa against iyo contrary to the human rights charter. Kolka waxaa leedahay mudna waxa weye waa dadka khadka ku jira Zainab baa codka siinaya. Zainab oo Kanada joogta, Zainab, fikir intee le'eg ayaad ka qabtaa erayadaas amba hadalladaas ay mas-uuliyiintu soo gudbiyeen? Thank you.
أفوكات هايدا إيرانيان مركب دم حكليني دد آد وحبابة ودك شرفي قد تجارة ويقانا وحيلا كدعا مركب تجارة دمتي والله هنلي ودمودا دباك دم كم هي أفريكا والله هنلي حلقة أي أكسيدان كي قولوا أركيا لي دمار تدر القاركود يكو بحيطة هاي أي قعنكو بو هيا الوالي هنلي مركب كاسي تيك عم بودا عدي مركب رابر كتوب حوزي لي دمتا سؤال سيئ أحمد جوهر كمدة علماء الرئيس جبوتي أو كسران ودن كيوكي أحمد علماء هنا وحيرانتاي سياسيين تي بوري يقران كنا واحد شيء يعني إن لقط دايرين يا حالات الجبوتي كعلماء هاد دير عاجا أركت هذا ضوء سدابة تاي خبير بنكوهم هالنقيا جزاك الله خيرا وحاسو قرأوهم هالنقيا ورا لها كسر قيب قاتي يقول رئيس دقران كزكريا وان قرطي اسماعيل بوح او بريكسيل جوغ اسماعيل بوح وان مقلسة عبد الرحمن بوري سواش عن هور لغني فكر انت لك بعضي وكاقبتا وضعنا يوحسي وصنيان
waxyaabaha aan samaynayno dadkiina jooga reer galbeedka iyo inaan samayno waxyaabo midiya haddaan mudaaharaad samaynayno maalin qura mudaaharaad haddaan wada samayno waa iska fiicnaan lahayd RTN-kana inay dee arrintaa kuwareysay ka hadasha waa u fududaan lahayd maalin qura mudaaharaad haddaan wada samayno maalin qura conferens mawduuc midiya haddaan samayno yani waxyaabo midiya inaan wada samayno isla xidhiidhnaano kelmaddaasi inaanu isku xidhaanno dadku isku wada xidhnaadaanna way fiicnayd markaasi laakiin sidaa dusha ashkhaas ayna u shaqeyn shaqsi shaqsi laakiin si aad jijisho ha u shaqeyna haddii kale nidaamkii hore unba u dhaweyna anu waxaan xoojinayaa una adkeynayaa aragtida waddankeennu dagaal waxba laguma bedilayo waxaa lagu bedilayaa nabad nabad dad isaallana hadday aadin qofkii si nabada u doonaya bedil u bedilayaa cunfi cunfi iyo u socda dagaalna uu itaal yaryahay marka maanta sida ay u socotay jabuuti way bedilmi waxay u baahan tahay dad niyadsan oo doonaya isbedelkaasi oo isku xidha markaasi aa lagu dadaalo inoo laysku xidho dadka dibaddana in laysku xidho wiilal iyo gabdhoday iyo fiicnaa way jiraan dhammaantooda markaa isku xidhnaano idaacadda RTN-na way mahadsan yihiin aad bay u mahadsan yihiin warkii dhawaanta iminkada noo soo geliyey warkii diraagteed ismaaciil geydi iyo daahir axmed faarax oo sidii u dhacaysa iminkadan toos noogu sheegay way mahadsan yihiin arrintaa la qabtay jirtayna waa in oo la xoojiyo taasaan odhan lahaa markaasi wax isku xidhan ha wada samayno wixii kalena dee si aan la duubayn dee ha loo sheekaysto waa hibaan la hadlaya hibo bal aray aragtidaadu maxay tahay cabdiraxmaan boore waad maqlaysay su-aashan hor dhignay arrinta soo diray waxa wey horta waxaanu sameynay iminka wax la yihaahdo charter oo xeerarka USNTO iyaanu sameynay taasina maaha yani waxaan anaku aanu iminka aanu keligeen aanu qornay oon doonano inaan aan hirgelino maaha waxaanu keenay naam xeshadii dhaweyd chartarkaasaanu keenay ha taasi inaan asaxaan rabnaa taasina waxay la tahay unit waxa meeshaasa ka qayb galay sheekh cabdiraxmaan axmed johari kolka inaa ninku isku xidhiirantiin oo iswaraaqda isgaarsatiin oo wixii aad fikrad ka qabtiin aa ku dartiin ayaa fiican waa runtii nidaamka hore inaan wax badelno ayaanu rabnaa waxaan rabnaa dimuqraasiyadnimadu inay ka dhex bilaabanto USNTO dhexdeeda ushinaan inaad sura aanu sameyno anaku ma jeclin mana samayn doono kaa sameeyan anugu waa ka hor joogi doonaa oo ma aqbalayo inaad kabtii hore lagu socdo taasi horta waa mid weyn waxaanu soo meesha aanu keenay laba document baanu keenay yidi waxa weeye waa charter xeerarka ku saabsan USNTO iyo sidii wax u qabanayaan iyaanu ku qornay oo taasi waa lanu gudbin doonaa talabaadna waxa weeye waxaanu sameynay sidii iyaanu haddaanu nahay USN platform inaanu abuurno platform adduunyada kolkaan la hadlana inaanu qanac inaanu haysano program disan oo dowlad ahaana aan adduunyada kashaadicino inay USNTO noqon karto dowladda mustaqbalka iyaanu diyaarinay documentskaasina johari uu nii qaybin karaa hadaa weydiisiino waa lanii soo diri karaa johar baa joogay adiga iyo johar kaa doonisin eeg waa inaan wada shaqeyno wey ha ha way weydiin kartaa okay waxaad iminka hadal qaad
talaabo ma kuu qorshaysan tahay inaad la kulanto dadka ku nool guud ahaan qurbaha Amerika hadday noqotaba siday doonaan baa noqotaan inta xilkooga iyo mas'uuliyadooda lagu saaray horey waxaad u qabatay baan nidi barnaamijyo aad u ballaaran oo Ingiriiska geela cadaadis lagu saaray maadaama aad mas'uulki tahay wakiilkii mucaaradka ama safiirkii mucaaradka inaad wareeg sameeyso oo hadafka iyo ujeedada ka dambeysa halka ay ku socdaan iyasan inaad dadka ka dhaadhiciso oo la kulanto si fool konfoola oo wax waliba aad u sharaxdo su'aashaas Cabdiraxmaan hor dhignay wixii uu ku jawaabayna kolay waad maqlaysay marka aad u dareenkaas anigu runtii haddii aniga lay weydiin lahaa dareenkaas aniga kolay caloosheeda anuba ka soo go'ay ama niyadeeda inaan mar is weydiiyay yaan kolay meesha ka sheegay inuu jiri lahaa ama aan jeclaan lahaa inuu kulanadaas ay jiraan oo khaasatan horta qof kolka uu yurub dhex joogo uu yurub ka bilaabo waxaa jira sympathisanyo badan ama dad badan oo isweydiiya mas-uulkii amba safiirkii isaan doona waxaa u magacaabno Cabdiraxmaan Boore ee u fadhiya USNTA yurub goormaa la kulmaynaa sideen ula kulanaa waxyaabo badan oo la isweydiinaya isaga la su'aalaya USN ahaan baa jira marka way qurux banaan lahayd kulli aad baa loo jeclaan lahaa dad badani inay maaragtay u jiri lahaa turniigaas yani horta yarub inta Mareykan la galay yurub laga bilaabay insha allah marka waxaan leeyahay kulli waan aad baa u jeclaan lahaa waanan ku qanacsanay kulli inuu waxaas jiri lahaa insha allah Cabdiraxmaan Booraano kuu soo laamaya waad ogtahay taliska geele waxyaabo fara badan buu laftarkaaga kugu eedayaa maadaama dibaddan aad ku sugan tahay samicadaadii iyo la kulanka dadka qurbaha ku nool inaad u bandhigto wallahi aad iyo aad taasi way igu jirtaa laakiin waxa weeye waqtigu sidaan yidhi uu gaaban yahay cisho walbana waxaa nagu socda dagaalo idinku kulliiba aad la socotiin halka waxaa jira priorities iyaanu kala leenahay anugu inaan anugu aan promotion anugu nafteeda u sameeyo oo anugu aan wax yani wixii aniga igu saabsan inaan nila qanciyo wallahi waxaan u arkayaa inay tahay secondary aniga waxaa ka muhiimsan waxa weeye shaqadaan u qaban karana USNTA maanta USNTA dunida waa laga yaqaan cishadii dhaweyd uu London muddooyi dowladda Ingiriiska pressure bay saartay xagga human rights-ka Financial Times oo waxay ku soo qoreen artikelo fara badan berri waxaa lagu soo saarayaa Times Djibouti laga hadlayo oo Times magazine baa lagu soo saari doonaa article muhiima berri sida aanu ku sheegano economist way ka hadleen qofka waxa weeye hawlahanna waxa weeye waqti badan bay qaadataa ballamo badan baanu leenahay shana ma yani labadii cishaba waxaan u baa wadnaa in ka dhariya naga xaqan ka soo qaaday oo liriyadii leenta Djibouti ku noqon lahayd Paris la soo maro iminka waa aniga la shiriyay labadan cishada Mr. Zakaria kolka hawshu ma yara shaqadu ma yara kolka waxaa fiican kolkan faraaqo aan helo ay dadkani cisho walba yani dhibaatada Djibouti ka socota waxa weeye yani waxaa noqday yani anaga nafteedu pressure badan baa la saaran kolka inaan iyaga aanu horta u shaqeyno anagu waa ila tahay yani inaan ina minimado okay dise aanu ballano wax dhibaato ka markayo laakiin sida runta eba imika ahaan yani insha allah waqtigu hadduu waqti kokaanu helay wax loo haya imika waxaan u garan lahay yani kan dambe waxa la sameyn doona berri waxa la sameyn doona garan lahay dadkan inaan la xirayo inaan la dilayo yaan karan iyaan ma garan iyaan garan kokaa waxa ku jirnaa waa emergency hadaa fahmiin yani ilukuna waa wada fahmi kin waxa dalka ka socda hadani maada waxa nagu biirin karayay way yar tahay ma fahamtin yani ma yara laakiin de waxa weeye yani wixii aad garanaysiin un baad ii confirm garan doonaa yani halka waxa weeye bal
كارترك أنو صحنو أنو خسنو لأنو الدنيا دو واحد ربان إلا حيران نغو صعدو طلباتنا يسنتو إلا نكدجي كريبا نغدجي كرنا يسنتو إلا الدنيا دو احترافان as a institution as a political party ومهموي حتى جيبوتي لغا حفنا يو وإلا الدنيا دو احترافتو إلا يسنتو أي تهي party أي دكو دورتين أو كم مهمتن أو مستقبل له لكن أنا أقول لك أن البرنامج السياسي هنا حاجة poverty حاجة كلها لها يعني سياسة واحد صدر وين أنا سمعنا يعني واحد كجنا إن كنا سمعنا الهول برنامج لكن أنا ونيب بدينا إن أتاك شتوتين يا كم واحد كم هين أن دك كان هنا إن دك كان برينا أكتر يعني دولة تكفي عن دولة إسماعيل عمر We'll be right back.